assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena kaga hadla arrimaha dabcan bulshada waxaan ka cod doonaa maalmihii ugu dambeeyay akhbaaraadka arrimaha bulshada ee xiisaha badan la wadaago waxaan ugu wacnay arrimaha fanku aad iyo aad u xiisa badnaa waxaana dabcan ciwaanadan inta badan qabsadeen filimadii karaag iyo master iyo koonfur hindiya oo ganacsi heer sare sameynaya aflaantooda balse maanta aan xoogaa dabcan in la wadaagno sheekooyin xiisa badan oo arrimaha bulshada quseeyaan waxaan soo qaadan doonaa daawadayaasha qiimaha badan saddex qodob oo kala duwan midka koowaad wuxuu ka hadlayaa daawadayaasha qiimaha badan tobanka magaalo waxaa lasoo bandhigay adduunyada ugu qaalisan weliba sanadkoo 2020 saameynta COVID-19 ayadoo jirtay haddana waxaa lasoo bandhigay si rasmi magaalooyinka ugu qaalisan nolol ahaan markii la dhaho waxaan kaloo soo qaadan doonaa dabcan lamaanihii kala tageen oo kadib u suuro gashay kulankooda ugu dambeeyey hal miis dabcanna ku wada qadeen ama ku wada cashayaan maxaa dhacay markii ay dabcan casho wada cuneen sheekadaas xiisaha badan in la wadaagi doonaa iyo sidoo kale macluumaadka ku aadan ma ogtihiin iyo daraasaadka la sameeyey koobana soo qaadan doonaa fadlan daawad haddii ahtee saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo commentka ka marno bal marka waana ku bilowna daawadayaasha qiimaha badan daraasada rasmiga la soo saaray waxaa bannaanka lagu soo dhigay dabcan tobanka magaalo dunida ugu qaalisan waxaana warbixintan soo saareen world economic forumka ama dabcan hay-adda dhaqaalaha adduunka soo bandhigtay magaalooyinka suuriq iyo sidoo kale baris ayaa dabcan kala wareegaan ciwaanada singapore iyo osaka oo dabcan sanadii 2019 ahayd magaalooyinka dunida ugu qaalisan si kastaba ahaata daawadayaasha qiimaha badan sanadkii aan kasoo gudbay 2020 magaalooyinka dunida ugu qaalisan waxaa dabcan faktarka ugu weyn saameyn ku yeesheen qiimaha dollarka hoos u dhacay iyo sidoo kale saameyntii COVID-19 laakiin suuriq iyo baris ayaa noqdeen magaalooyinka ugu qaalisan ee dunida lagu noolaado daawadayaasha qiimaha badan suuriq waxay ku taal dhankaas iyo switzerland waxayna noqotay magaalada ugu qaalisan ee dunida lagu noolaado sanadkii aan kasoo gudbay 2020 ayadoo dabcan 2019 ku jirta kaalinta afaraad waxaa dabcan kaalinta labaad ku jirta magaalada baris oo xarun ee dhankaasi Francisca ayadana dabcan daawadayaasha qiimaha badan kaalinta afraad ee ku jirta 2019 laakiin sanadkii aan kasoo gudbay 2020 suuriq iyo sidoo kale baris ayaa noqdeen kaalimaha koowaad iyo labaad galeen labada magaalo ugu qaalisan dunida ayadoo weliba ay jireen saameyntii COVID-19 haddana waxaa la diiwaan geliyay dalxiisayaal kala duwan halkaas inay tagaan waxaa dabcan kaalin saddexaad soo gashay magaalada caanka Hong Kong waxaana u suur gashay daawadayaasha qiimaha badan magaaladan caanka sar u kacna ma sameyn hoos u dhacna ma aysan sameyn labada sano ugu dambeysay kaalin saddexaad ee ku jirtay magaalooyinka dunida ugu qaalisan xaasil yaab la daawadayaasha qiimaha badan kaalinta afraad ugu dhacday magaalada caanka Singapore oo daawadayaasha qiimaha badan sanadii 2019 kaalinta koowaad ku jirtay magaalooyinka dunida ugu qaalisan taas waxay ka dhigantay markii Singapore saddex darajo hoos u dhaceen magaalada Tel Aviv ee dabcan xarun ee dhankaasi Israa'iil ayadana waxay u soo dalacday kaalinta shanaad daawadayaasha qiimaha badan oo laba darajo ayaa sare u soo kacday markii laga hadlayo magaalooyinka dunida ugu qaalisan waxaan kala soo qaadan karnaa magaalada Osaka oo dhankaasi Japan ku taal ayadana afar darajo hoos u dhacay sababtoo ah sanadii 2019 waxay ahayd magaalada labaad ee dunida ugu qaalisan waxaan soo qaadan karnaa magaalada caanka Geneva oo Switzerland ku taal ayadana saddex darajo sare u soo kacday daawadayaasha qiimaha badan oo sanadkan waxay soo gashay kaalinta todobaad markii laga hadlayo magaalooyinka dunida ugu qaalisan dhinacaasi New York markii la fiiriyo xarunta Mareykanka saddex darajo hoos u dhacday waxayna ku jirtaa kaalin sideedaad ama waxay la mid tahay Geneva oo ay todobaad la wadaagtaa waxaan soo qaadan karnaa magaalada caanka Copenhagen oo ayadana dhankaasi ku taal Denmark xarun u ah laba darajo sare u soo kacday waxayna ku jirtaa kaalin sagaalaad markii laga hadlayo tobanka magaalo dunida ugu qaalisan halka magaalada Los Angeles ee dabcan hal darajo u dhacday waxayna ku jirtaa kaalin tobanaad markii laga hadlayo tobanka magaalo dunida ugu qaalisan ayadoo 2019 ku jirta kaalin sagaalaad daawadayaasha qiimaha badan qaaradeena afrika markii aan firino magaalooyinka sare u kaca waalida sameeyay markii laga hadlayo magaalooyinka dunida ugu qaalisan waxaa safka hore soo gashay magaalada caanka Abidjan ee xarun ee dalkaasi dabcan Cote d'Ivoire ama Ivory Coast oo daawadayaasha qiimaha badan kaalinta sagaashanaad soo gaaray markii laga hadlayo magaalooyinka dunida ugu qaalisan 12 darajo ayaa sare u soo kacday markii laga eego magaalooyinka dunida ugu qaalisan sidoo kale magaalada caanka Dakar oo Senegal xarun ayadana dabcan waxay ku jirtaa kaalinta 1 markii laga hadlayo magaalooyinka adduunka ugu qaalisan 11 darajo sare u soo kacday marka daawadayaasha qiimaha badan Abidjan iyo Dakar labadaas magaalo ayaa lagu tilmaamay inay yihiin labada magaalo ee ugu qaalisan nolol ahaan markii la joogo qaaradda Afrika sanadkii aan kasoo gudubnay 2020 bal markaa aan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheeko xiisa badan oo taabanaysa arrimaha qoyska laakiin ka hadlaysa marxalad nolosha bini'aadamka soo mari karto sheekadan waxay daawadayaasha qiimaha badan quseysa lamaane kala tageen oo kulankoodi ugu dambeeyay go'aan ku gaaray maqaayad inay wada fariistaan oo ay wada cuntayaan si ay isku macsalaamayaan bal markuu waa in la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan lamaanahan kala tagoodayaa mas-uulka ahay waxaa mas-uulka ahaa dabcan ninka oo go'aan qaatay dabcan nolosha isbeddel lagu sameeyay kadib markii xaaskiisu la noolaa in ka badan 10 sano wuxuu dareemay caajis sidoo kale tan wuxuu dareemay shaqadiisu ku mashquulay sidoo kale tan qoyskiisa aysan daryeelin ugu dambeyntii wuxuu sawirtay nolol ku aadanay in dabcan xaaskiisa ay kala tagaan sida darteed daawadayaasha qiimaha badan ninkii go'aanka uu qaatay markuu shaqadiisii kasoo laabtay wuxuu la wadaagay xaaskiisii oo la yaab ku noqotay manaba aysan ka filin in saygood uu la imaan doono
doono go'aan nolosha inuu kala tagaan go'aankii markii isla gurfay waxa isla qaateen labada wadban inay kala tagaan waxay tageen maxkamadii kadibna waxa laga dhageystay dabcan ujeedada ay kala tagaan waxa la noosaxay warqadaha dokumentiga rasmiga ee ku kala tagi kara maxkamadana waxay u cadeysay inay kala tagi kara dabada wadayaasha qiimaha badan sheekadan qosaysan ninka lagu magacaabo Kane markii dabcan haaskiisa ay kala tagaan maxkamada ka soo baxeen waxay noqotay xilli habeen ah oo gabalka sii dhacay ama gudcur ay noqonayso saadartay haaskiisi hore lagu magacaabo Rita wuxuu ka codsaday dabcan inay wada cuntayaan ama maqaayad ay galaan si ay dabcan kulankooda ugu dambeeyay u wada cashayaan meeshan isku macsalaamayaan saadartay gabadha lagu magacaabo Rita waxay seegada hore ku tiraaday waxa eeriyada ama hareeraheena ka dhow maqaayad dabcan ay ku cunteen karaan ama lagu casuuma lamaanaha kala tagaan maqaayadaas aan tagna kadibna aan ka soo cunteeno markii ay maqaayadda tageen Kane iyo Rita daawadayaasha qiimaha badan maqaayadda si weyn lagu soo dhaweeyay sababtoo ah maqaayadda dabcan ujeedkeedu wuxuu yahay lamaanaha go'aanka gaaraan oo dabcan kala tagaan oo warqadooda maxkamadda ka soo qaataan kulankooda ugu dambeeya maqaayaddan ay ku qaataan saadartay waxaa la fariisiyay meel qaasi si fiican waa loo soo dhaweeyay kadibna waxaa la weydiiyay cabitaan waxay cabayaan iyo waxay u baahan yihiin dalab ahaan kadib waxaa loo keenay meeyuga dalabka ah laakiin daawadayaasha qiimaha badan inta aan qof walba dalabkiisa laga qaadin kabaliyarigu wuxuu dabcan ku dhahay mudanayaal iyo marwooyin sharcigu u yaala waxay tahay maqaayaddan lamaanayaasha kala tagaan ama kala tagaan marka imaadaan kulankooda ugu dambeeya qof walba waxaa laga rabaa lamaankiisa cuntada uu jecel yahay ama uu xiisay inuu u dalbo maadaama ay tahay kulankooda ugu dambeeya darteed daawadayaasha qiimaha badan gabadha lagu magacaabo Rita waxay waiterka ama kabaliyariga u sheegtay dalabka uu dabcan ninkeedii hore jeclaan jiray waxayna ku tiraahday Kane wuxuu jecel yahay in loo keeno dabcan malaay ama dabcan fish ama kalluun xoogaa dabcan lasoo uumiteeyay sidoo kale lagu soo dhexdara maraq maraqaasna uu la socdo qajaar marka dabcan Rita waxay si fiican u sharaxday waxa uu jecel yahay seegeedii hore maadaama ay dabcan ka warqabto waxyaabaha uu jecel yahay kadib ninkii waiterka ama kabaliyariga wuxuu u soo jeestay Kane wuxuuna ku dhahay mudan adigana xaaskaagii hore ama xaaskaagii hadda kala tagteen fadlan ila wadaag dalabka ku aadan xaaskaagii hore waxyaabaha ay jecesha ama cunnada ay ka hesho si aan dabcan ugu soo sameyno laakiin daawadayaasha qiimaha badan Kane waaga ku baryay sababta weligiis ma uusan ka warqabin ama ma uusan danan inuu ogaado xaaskiisa waxyaabaha ay jeceshahay ama cuntada ay ka hesho inkastoo 10 sano ka badan isla noolaayeen saa darteed ninkii Kane ahay hoos ayuu fiiri xishood darteed wax uu sameeyay ayuu garan waayay laakiin isla markiiba xaaskiisa ay kala tagen Rita ayaa dabcan badbaadis qajilka ku jiray waxayna ku tiraahday waiterkii isku dooq ayaan ahay ee fadlan kalluunka noo keen saa darteed ninkii Kane ahaa qajilku dhexda kaga jiray waxa ka badbaadisay xaaskiisii ay kala tagen Rita wuxuuna ku yiraahday waa maasantahay kadib waxaa loo keenay daawadayaasha qiimaha badan raashinka ay dalbadeen iyo cabitaan markii ay yara cabeen dabcan daawadayaasha qiimaha badan xoogaa ee sheekada Stone waxaa dhacday in loo keenay soo kale kabaliyari kara u maadan waiter kale wuxuu u keenay ubax gaduudan waa wuxuu yiraahday maadaama kulankan uu yahay midkii iskuin dambeeyay waxaana ku cusan lahaa ubaxana qaadatiin oo isgudoonsiisiin gabadha lagu magacaabo Rita isla markii waxay gashay xusuus oo waxaa ku soo dhacay 10 sano ka hor markii dabcan Kane uu jeclaa ama shukaansan jiray inuu ubax gaduudan u keenay jiray soo kale tan waqti qaali wada qaadan jireen isla markii daawadayaasha qiimaha badan gabadha lagu magacaabo Rita indheedu waxa ku soo istaageen ilin oo waxa gala dareen qira badan waxayna ku tiraahday waiterkii waa maasantahay ubaxana uma baahni soo kale tan Kane asigana wuxuu ku dhahay sidoo kale aniga uma baahni laakiin ubaxii miiska ayaa la saaray waxa yar ayaa sii ka sheekaysteen cuntada wada cuneen laakiin daawadayaasha qiimaha badan isla markiiba waxa yeeray sawaxan weyn sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan maqaayadda waxa laga dhex yeeray gambalaalka ama dabcan alarmiga ee si degdeg in maqaayadda looga baxo waana gambalaalka la yeeray markay dhacday xaalad degdeg ah ku aadan si dabcan maqaayadaha dab inay ka kacaan ama dabcan xaalad kale oo emergency ay dhacdo saa darteed waxa dhacday ninkii Kane ah xaaskiisii hore ee Rita ayuu gacanta ka qabsaday durba uu la booday maqaayadda oo dabcan xoogaa buuq ka dhex jiray wuxuuna ula baxay banaanka ayuu si degdeg ah lamaanaha banaanka markay ku tageen waxay ogaadeen xaaladda xoogaa inay caadi tahay waxay isku dayeen maqaayadda inay ku soo laabtaan kadib waxa uu sacbiyeen dabcan dhammaan waiterskii maqaayadda joogan iyo milkiilii maqaayadda nalkii maqaayaddan waa la shiday waxa la isdajiyay wax dhibaato ma jirto waxa la dabcan qorsheenaga ka dambeeyay dhibaato inay dhacdo oo waxa ugu talagalnay xaaladdiina dareenkiina bedelna ogaano sida isku jeceshay marka dabcan xaaladdaas ay dhacaysana Kane iyo Rita gacanta isheesteen saa darteed waxa dhacday in Kane iyo Rita ay wada qosleen sidoo kale tan maqaayaddii mar labaad ay fariisteen kadib waxa la siiyay waqti ay ku wada sheekaysan karaan daawadayaasha qiimaha badan milkiilii maqaayadda wuxuu ku dhahay dabcan Kane iyo Rita waxa ila qumar ay wadaa dabcan noloshiina si wadatiin sidoo kale tan waxa ii muuqato inaan tiin dad aad iyo aad isku jecel saa darteed daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Kane wuxuu qaatay qaladkiisa wuxuuna xaaskiisa ku dhahay fadlan raali aha waxaana diyaar u ahaa isku laaban ama dabcan dib ku gursado xaaskiisana way ka akhbashay sidoo kale milkiilaha maqaayadda lamaanaan wuxuu u sheegay inay isku tirsan yihiin sidoo kale aysan kala maarmin saa darteed daawadayaasha qiimaha badan Kane iyo Rita way isku laabteen halka ninkii odag ahaa Kane ogaaday xaaskiis dabcan inay aad iyo aad u jeceshahay waxyaabo badan uu kaga soo baxay kulankii ugu dambeeyay oo ay maqaayadda ku wada qaateen weliba dabcan tiimka maqaayadda iskale waxay dhahay magaca maqaayaddeena ma ahan lamaanaha kala tagaa inaan sii kala fogeyno balse ujeedkeenu wuxuu yahay lamaana kastoo kala tagaa maqaayaddeena imaadaan inaan ku dadaalno sidaan dib isugu soo celin lahayn haddaba daawadayaasha qiimaha badan sheekadan waxaa laga barto ku aadan in nolosha aysan sahlanayn sidoo kale dabcan guur kasta perfect boqolkiiba boqol uusan saxsanaan karin laakiin waxaa la rabaa daawadayaasha qiimaha badan in la isku dulqaato sidoo kalena jacaylka dhabta marnaba uusan baabi'in haddaba daawadayaasha qiimaha badan aragtideena ka dhiibta sheekadan xiisaha badan aan la wadaagnay bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodobo xiisa badan oo ku aadan barnaamijkeena ma ogtiin daawadayaasha qiimaha badan ma ogtiin dalka Sacuudi Carab inuu yahay waddanka adduunyada ugu ballaaran
balaaran ama ugu weyn kaasi aan lahayn wax wabi ah ama river aan lahayn. Sidoo kale daawadayaashkan badan waxaan soo qaadan karnaa ma ogtiin daawadayaashkan badan adduunyada in 1 bilyan oo qofood ay ku hadlaan luqadda ingiriiska. Waxay ka dhigantahay daawadayaashkan badan daraasadan 7 qof oo kasta isla socoto 1 qof ayaa dabcan adduunya yaqaan luqadda ingiriiska maadaama 7 bilyan oo qofood dunida ay ku nool yihiin sida qiyaasta ugu dambeysa ay tahay. Sidoo kale daawadayaash qiimo badan ma ogtiin filimka klaasig ee caanka Titanic inuu yahay filimkii ugu horreeya adduunyada ee dabcan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka soo xareeya ganacsigiisa markii la isku daro suuqyada caalamka iyo sidoo kale gudaha Mareykanka. Filimka labaadna waa mashruuca lagu magacaabo Avatar. Sidoo kale tan ma ogtiin labadan filim daawadayaash qiimo badan waxaa sameeyay filim sameeye ama directorka lagu magacaabo James Cameron. Ugu dambeyntii daawadayaash qiimo badan waxaa la leeyahay sida caadiga qofka markuu rabo qol inuu hagaajiyo waa inuu ka bilaabo marka ka waa sariirta inuu googlo. Waxaa la leeyahay daawadayaash qiimo badan hawsha qolka laga qabanayo markii laga bilaabo firaashka ama googlida sariirta dhammaan hawsha inteeda kale way kuu sahlanaanaysaa. Sababta waxaa la leeyahay marka kowaad waxaa kuu muuqanayso bilicda iyo quruxda qaabka sariirta gogashay, kadib howlaha kale oo idil qolka laga qabanayo kuu fududaanayaan. Laakiin waxaa la leeyahay marka kowaad aad soo gashid qol isku qasan ama arabtid qol inaad hagaajisid oo aadan ka bilaabin googlida iyo firaashka sariirta oo aad dabcan howlaha kale guriga qabatid oo aad isku dayda hagaajinta dabcan agabyada kale qolka yaal ama dabcan nadiifinta qolka, waxaa la leeyahay way kugu cuslaanaysaa hawshan aad dhamaysid. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta gabdhaha ayaa la rabaa aragtidiina ka dhiibtaan ma hawsha waxay idin saalnaataa marka ka bilaabdin googlida firaashka guriga, mise waxay hawsha idin saalantahay marka dabcan ka bilaabdin aruurintii hagaajinta agabyada kaleeto. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkan arrimaha bulshada intaasan ku soo celinaynaa, waan ku soo qaadanay 3 qodob oo xiiso badan. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.